بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدي أدباد ما سنتين أمان بهوين صحافة دا قبل كأوضل كوزارة دهان فرحب دي نوتها إن أدمان تا حفيز كيغا نقصة بوقتان هنتي حالة دك لدوان ووزارة دور ومرت عافمات ويكوها أولانتاي أيو كميدي هاي حانوك كوفيد 19 وحنا نركرنا وحالة دوغو علوس إمان تا dalkeena emergency-ga gelisay iyo caalamkaba xanuunka COVID-19 ee wuxuu ahaa sanadadii ugu dambeeyay imika xaaladahi ugu cuslaa ee soo mara qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland ee kaasi oo waxyaabo badan laga dhaxlay ee sidoo kale caqabad ku noqday runtii hawlihii kala duwanaa ee nololeed ee ka socday caalamka guud ahaan hadaan ka waramo gobolka Awdal wuxuu ka mid ahaa goboladii sida weyn ee Mugale uu aafeeyay kaasi oo aan oran karno ama ay ahaydba inaan ku weynay dad badan oo magac iyo miisaanba ku lahaa gobolkeena iyada oo aynu Ilaahayna uga baryayno inuu Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo sidoo kalena iyagana uu naxariisto jannada firdowsana uu ku kulmiyo inta uu aafeysan maanta u dhibana Ilaahay uu ka dulqaado sidoo kale guud ahaan gobolka inaga alla way naga wada dulqaado haddaan xog kooban iniga siiyo laga soo bilaabo January to September oo maanta aynu joogno bilihii ugu dambeeyay ka gobol ahaan wax laga baaray 4,037 qof ayaa laga baaray guud ahaan xanuunka COVID-19 oo aynu haysano agabkiisii lagu ogaanayay qofka dhiiggiisa ku jiro xanuunkaasi baaritaanka ka bacdi waxaa positif noqday oo la oran karaa dadkaasi xanuunka jirkooga laga helay 349 qof ayaa laga helay jirkooga oo positif noqday. Dadkaasi waxay isugu jireen qaybo kala duwan, qaybahaas oo ay ka mid ahaayeen dad taraafala oo runtii intay yimaadeen iyagu tagayay, dad ka yimiday dalalka jaarka aynu nahay iyo dibaddaba, sidoo kale dadkeenii deganaa ee deegaanka ahaa gobol ahaan degmaday Dooniba ha deganaadaane ayaa ku jiray dadkaasi. Xagga kale markaan ka eegno, dadkaasi waxay isugu jireen waayeel iyo dhalinyaro. Runtii ilaa iminka intaan hayno xogtayada ee na soo gaadhay, dad ilaa 4 qof ayaa u geeriyooday xanuunkaasi oo aan ognahay anagu ka xog ahaan. Laakiin dhibta kaliya aan isleenahay maanta ka wasaarad ahaan aan sheeganayna in bulshada u gudbinayna waxay tahay ilaa iminka xanuunkii dadka uu ku jiro jirkooga ee la baaray maahine dad ka badan baa gobolka uu hayaa xanuunkaasi oo calaamado kala duwan dartood lagu ogaaday. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa maadaama maanta aynu haysano goobihii dadkaasi lagaga ogaan lahaa xanuunkaasi oo qofku ku niyad samaa kun niyad samayn lahaa oo xitaa isku ilaalin lahaa hadduu xanuunkaasi jirkiisa laga helo, waan haysanaa agabkii, sidoo kale waxaan haysanaa goobihii lagu baxnaaninayay, shaqaale weynihii ka shaqeynaya hawshaasi daryeelaya dadka, oksijiintii oo markii hore caqabad inagu ahayd maanta alxamdulillaah gobolkeena waa laga helayaa oo way taalaa. Annaga waxaa noo muhiima bulshadeennu inay caafimaad hesho, in bulshadeenna lagaga hortago xanuunkaasi COVID-19. waxaa intaa dheer gobolka guud ahaan maanta waxaan ka bilownay oo ka dah furmi doona haddii la raabi ritoole COVID-19 vaccine ama tallaalkii COVID-19 phase-kiisii 4aad. Waxaad ogtihiin inaynu jamhuuriyadda Soomaaliland kala midnahay, taasina waa taan isleenahay dhibaato fara badan oo iyada laftirkeegu inagu soo waajahnayd qayb buu ka noqday tallaalkaasi in ka hortagii uu kor u qaado. Alxamdulillaah ilaa iminka dadka xanuunka tallaalkaas xanuunka COVID-19 qaatay ma hayno xog ah dad dhibaato u gaarsiiyay tallaalkaasi oo ku mutaystay dhib tallaalka COVID-19. Haddaan inii raaciyo, keliya maaha COVID-19ku mid emergency ah, laakiin waxa keliya isaga laftirkiisa waxa ku lamaan dhibaatadiisa muddooyinkii u dambeysay waxa malaariyada loo yaqaan ama kaneecada oo iyada laftirkeegu qayb ka ahayd xaaladaha waqtigan iyo cimiladan aynu joogno.
sidoo kale waxa jira een allah musta'aan maadaama roobab ay jireen een waxa jira xaalado een shubabiyooda taasina waxa keenaya dadkeenu marka roobku do'o ee dooxii umaro waxa imanaysa in dadkii dooxiyadii ay ka cabaan isagoo biyihii ayna nadiif ahayn taasina caruurtii iyo waayeelba waxay ku sababtay in shubabiyoodkaasi uu yimaado bulshadana waxaan ka wacyigelinaynaa inay biyo nadiifa ay cabaan oo goobaha qasabaduhu ay ka dhow yihiin ay u doontaan waqtiga roobabkana ay iska ilaaliyaan dooxiyada iyo ceelasha inay ka cabaan.